waayahay dhawaan aan hay'adaha xuquuqul insaanka oo Amnesty ka mid tahay iyo Human Rights Watch waxay ka digayeen Kenya warqad ay idii soo dirtay oo ay idii kaga codsanaysay in ama ay idii ku sheegaysay inay albaabada u laabi doonto xarada qaxootiga ee dhadhaab aan walaacas ilaa iyo hadda maxaa laga qabtay Kenya ma waxay doonaysaa inay xirto xarada dhadhaab runtii dawladda Kenya anagoo mar walba u mahadcelinaa soo dhaweynta wanaagsan ee qaxootiyaha Soomaaliyeed ee u fidiyeen muddada 26 sano ahayd muddooyinkan badan buuxa soo noqonaya cabasho ay ka muujinayaan in xarooyinka dhadhaab la xiro mase shacabka ku nool dhadhaab oo qaxootiyaha meel kale loo raro arrintaasi annaga markay waraaqdana soo gaartay waa ka jawaabnay waxaanan dawladda u sheegnay inayna suurtagal ahayn in xarooyinka hadda la xiro kelito waqtiga ay suurtageli karto waa waqtiga shacabka iyagoo iskood isku diiwaan geliyaan oo iskood u laabtaan laakiin intii ay u dareemayaan inay u baahan yihiin nabadgelyo danaynayaan inay waddanka joogaan oo xarooyinka ay ku noolaadaan waxaa waajibaadka dawladda Kenya saaran annagana runtii aan mar walba kala hadalnaa inay arrintaasi ixtiraamkeeda la siiyo marka waxaan rabnaa qaxootiyaha inaan u sheegno arrintaas inayna walwal gelinin qofkii iyo shaqsiga raba maqtigu raba noqon karaa laakiin ima muuqata hadda xarooyinka qaxootiga intaasoo sano joogay haddana mustamac ilaa 200,000 ka badan ay ku nool yihiin in sidaas fudud loo xiri kara marka arrintaasi waxaan dawladda Kenya ka codsanay inay ka fiirsadaan wadahadalka hadda noo socdana waxaan rajaynaynaa inay wadahadal meel fiican aan gaarsiin doono hooshaas waayahay waxyaabaha aad ka wada hadlaysaan qayb ma ka tahay sidii qaxootiga ku dhashay ee wax ku bartay ee ku barbaaray xeradaas oo kale bulshada Kenyaanka ay qayb uga noqon lahaayeen ama dal saddexaad aad u raadin lahaydeen oo qaxootigaas ay maaragtay magangelyo ka helaan way hadallahaasi waa hadalla intaas sheegtay kulli yacni noogu qorsheysan inaan ka wada hadalna horta waxaad ugu horeysa inay noo suurtageliyaan inay shacabka Kenyaanka ah oo maaragtay qaxootiyaha ku biiray iyagoo markaa qaxooti ahayn mase Soomaaliya Kenya ka imaanin oo dhowr kun oo qof ah inay dadkaasi dawladda Kenya horta ay diiwaangelista ka bixiso waxay culays ku tahay nambarada hadda aan hayno isla markaasna waxaa jira dad fara badan oo waddanka markay ku dhasheen haddana guur ka wada dhexeeya mustamaca Kenyaanka ah marka haddii arintan dawladda Kenya wadahadalka hadda noo socda ay muujiso inay ka dhabayso waxyaalihii aan maaragtay ka wada hadalnay waxaa suurtageli karta marka inay noo soo haraan dad yar oo markaas laga qaadan kara go-aan xal waara sidii dadkaasi looga gaari lahaa mase waddanka Kenya ay ku noolaanayaan mase waddan kaleba aan u samayna resettlementiga dowladaha caalamka aan ka codsanayna mase aan helnaba xal markaa iyaga naftigood ay qeyb ka noqon karaan dadkaasi qaxootiyaha waddanka Kenya muddo badan ku noolaa marka anagu wadahadalka aan la leenahay waa wadahadal aan rabno inaan kaga gaarna xal waara oo ma aha yacni wadahadal muddo walba dhowrka bilood oo arrin waddanka ka dhacda marka ay noqoto qaxootiyaha inaan noqoto arrinta keliya oon ka wada hadlayna marka waxaan ku rajaweynahay runtii anigu inaan wadahadalkaasi dawladda aan la samaynahayn inaan ku guuleysano waxaan rabaa mustamaca ku nool dhadhaab inaan u xaqiijino inayna walwalin oo arrimaha hadda kasoo yeeraya dawladda ayna aada uga walwalin oo isla markaasna marka aynu ku biirin cabsi iyo maaragtay wareer aanan marka aan leenahay inaan hadda waqtigan loo baahneen waayahay aan dhowr sano ka hor Kenya iyo Soomaaliya iyo UNHCR heshiis waxay wada gaareen in dadka si aan qasab ahayn dalka ay ugu noqon karaan xaggee marayaan arrimahaas dadka weli dib ma u noqdaan mise cabsiyaa jirto oo waxaad leedahay waddankii weli ma degana horta runtii dad fara badan ayaa noqday oo weliba waxay ku noqdeen nidaam iyaga iskooda isku diiwaan geliyeen UNHCR-na ay ka kaalmaysay oo sahay ay ku bixisay dadka noqoshadooda in badanna waxay u noqdeen si aanan markaas iyada ayna qorsheysneen oo iyagaaba iskood iskaga laabtay dadka soo harayna in badan weli waxay aad iyo aad ooga sheeganayaan inay gudaha Soomaaliya duruufooyinka ka jira la-aligeed ayna hadda ku laaban karin marka anagu mar walba beesha caalamka waxaan ka codsanaa inay gudaha Soomaaliya duruufooyinka ku jira dadka laga caawiyo si ay dadka marka ugu dhiiradaan
inay wadankooda ku laabtaan maxay leh wax wadankooda u dhaaman male iyagana sidaas ay ila socodsiyeen oo wax wadanka Soomaaliya u dhaaman inayna jirin laakiin mar walba waxay ka wardhowrayaan xaalad wadanka ka jirta inay isbedel rasmi ah ka dhaca sida dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca nolosha caadiga oo dadka mujtamaac ay ku noolaan lahaayeen anaguna beesha caalamka ayaan ka midnahay waxaan ka shaqeynaynaa in arintaas ay suurto gasho laakiin intaas laga gaarayo runtii waxaan aad iyo aad hadda u wadnaa in nolosha dadab ay ku nool yihiin ala aqal inay wax ka bedelaan waliba sida dhalinyarada iyo tacliinta si tacliinta ay ku helaan dhalinyarada dadab ku nool ay ku helaan tacliin tayo leh mase ha noqoto abaabul iyo aan ugu jirna scholarship mase ha noqoto dowladda Kenya oo hadda runta aan ka codsanayna inay tacliinta dadab oo arrimaha qaxootiyaha ay akhristaan inay ka mid noqdaan tacliinta kale oo mujtamaca kenyaanka ee waddanka jooga haddana arrintaas waan ku guuleysanay waxaana ka gaarnay runtii heshiis inay dowladda Kenya ay tallaabo ka qaadi doonto tacliinta iyo dhallinyarada si waxbarashadooda wax looga qaban lahaa waa garta waxaan u gartay marka inaad leedahay waxbarasho aan tayo lahayn ayaa ay helaan ardayda Soomaalida ee qaxootiga ee xerada ku nool waxbarasho tayo leh xataa kuwii hela ma helaan nidaam ay ku sii wataan waxbarashadooda maxaa yeelay waxbarashada markaad dhamaysa heer waxaa jeceshahay heer jaamacad inaad gaarto hadda waxaan leenahay muddo dhowr sanaba intaasoo kun oo arday ayaa dhamaysa iskuulada sare isla markaasna wax boqol laba boqol ka yar ayaa jaamacadaha iyo koolejada aada marka arintaas waxay u baahan tahay arrin abaabul oo weyn looga gelahay waayo anina halkan waxaan kala aan kala hadlahayaa maaragtay dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale oo runtii nala shaqeeyo inay arrintaasi tallaabo laga qaado waxbarasho la siiyo mid waa inay tayo ay leedahay midda labaadna waa markay dhameeyaan in rajo loo abuuro karo inay heli karaan jaamacada jaamacadaha markay dhameeyaan hadda islamarkaas shaqo inay aadi karaan haddana runtii waxaan ku guuleysanay inaan dowladda Suudaan aan kala hadalna jaamacad ku taal inay arday fara badan oo dadab iyo kakuma oo ka akhristay waddanka Kenya sanadkan ayaan rajaynaynaa inay u aadaan maaragtay tacliin sare sida iyagoo ku heli doonaan scholarship bilaash ah akhriskaas marka abaabulka aan wadna waxaan leenahay inay muddo dhow inay wax iska bedeli doonaan xaaladda qaxootiyaha ku nool dadab waddanka Kenya ugu dambeyn dadka Soomaaliya ku noqda ma hubisaan inay deegaan helaan inay amni helaan ma kala hadashaan dowladda Soomaaliya gaar ahaan adiga maadaama tahay ergeyga UNHCR oo qaabilsan geeska Afrika runtii dowladda Soomaaliya ayaan kala xiriirnaa mase dowladda federaalka ayaan kala xiriirnaa mase dowlad goboleedyada dadka waxay ku noqdaan inta badan dowlad goboleedyada iyo caasimada marka waa ka wada shaqeynaa annagana xafiiska Soomaaliya ka furan oo UNHCR dabagal ayay ku sameeyaan sahayda la siiyo ilaa iyo lix bilood ayaa runtii dabagal iyo ilaalin aan ku haynaa inta badanna runtii mujtamac ay ku biireen oo nolosha ayay la qabsadeen intii dhibaato qabtan hadda waddankooda ayay ku noqdeen mujtamaca badan oo Soomaalida oo dhibaato ku haysa unbay ka mid noqonayaan laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu hoygiisa ku noqon kara ku noqoshadaasna ay noqoto ku noqosho iskiis qofka asaga uu ku dareemay inay muhiimta inuu ku noqdo oona la qasbin oona la jajuubin aad iyo aad baa mahadsantaa aad iyo aad baa mahadsantaa Ridwaan ku mahad celinaa toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka martida mikrofoonka oo aan ku wareysanayay Danjire Maxamed Cabdi Afey wakiilka gaarka ah ee hay-adda qaxootiga ee UNHCR u qaabilsan geeska Afrika inta mar kale aynu kulmi doono waa Ridwaan Xaaji oo idin leh nabadgelyo. aad iyo aad umaadsan yahay Ridwaan Xaaji Cabdulla oo nala socotay barnaamijkaasi martida mikrofoonka lagu dhigay sanad V O A Washington.